kulanti waxaan wanaagsan mar walba joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo aan mar kale uga hadli doono khatarta fayraska corona ee faraha ba'an ku haya adduunka gaar ahaan dadka soomaaliyeed oo la sheegayo hadda in qeyb badan oo kamid ah ee dadka uu saameyn ku yeeshay kuwa u dhintay iyo sidoo kale kuwa u jiifa barnaamijka waxaa marti noogu ah doctor maxamed cabdi faarax oo kamid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed isla markaana ah maamulaha xarunta caafimaad ee healthgate hospital ee magaalada nairobi wuxuu kamid ah dhakhaatiirta soomaaliyeed ee sida dhow ula socday arrintan toddobaadadii lasoo dhaafayna mawduucan ayaan ka wareysanayna doctor marka hore soo dhawow viruskan iyo weli khatarta uu leeyahay halkee maraysa bismillaahi raxmaan raxiim aad baa u mahadsantiin r t a dadaalka ku jirtaan wacyigelinta soomaalida aad la qabsanaysaan aad baa ugu mahadsantiin viruskan waxaad ogtihiin inuu yahay viruskii ugu cudurka ugu badnaa keenay adduunka waxa uu bilowday 2019 bishii december inta ka dambeysayna wuxuu saameeyey dad aada u tiro badan oo caalamka ah saas daraaddeed waa cudur aad khatar u ah aadna u faafaayo ka badan intii lagu talagalay intii la filayay ama cudurada kale ee faafi kareen ka badan faafaayo isla markaasna dilka iyo wuxuu geysanayo iyo dadka u dhibaatoonayana iyaguna ay aad u tiro badan yihiin marka waa cudur khatar ah waa kartay waxaan ognahay in waddanka shiinaha oo kale oo viruskan kasoo bilowday hadda la sheegayo inuu kasoo bogsanayo ilaa hadda caalamku ma ogaaday xalalka uu maray shiinaha oo kale horta caalamka oo dhan marka la eegayo cudur marku yimaado sida looga hortagaayo waa wax liiskooda yaqaano weyn adduunka oo dhan waddan walbo waxaa la maraa tallaabooyin ay ka mid yihiin sidii cudurka loo xakameyn lahaa iyadoo dadka loo qeybiyo markaas ilaa 4 qof adduunka oo dhan qofki markaas meesha uu joogo qof uu cudurka ku dhici karo qof cudurkii qabo laakiin calaamad aan lahayn qof cudurkii qabo calaamadihiina leh labadaasna ay gudbin karaan iyo qof ka baskooday oo laga yaabo inuu difaac samaystay oo marka isku dhici karin iyo qof haddii ka baxay oo u dhintay marka si loo kontroolo adduunka oo dhan wuxuu maraa stabs ah qofkan iyo qofkan sidii waxa isugu gudbin lahayn qofkan oo loga qaadi lahaa dadka sabtiberka ah ee cudurka uu ku dhici karan oo u gaari lahayn tallaabooyinka marka jaan ay qaadeen ma ahan weli mayna discross garaynin laakiin inta badan hadda wax hadda la sameynayo unbay si strict ah oo aada u adag ay u sameeyeen dadka guryaha ku xireen wadooyinkiina maray diideen baqaabadihii iyo meelaha isku imaanayo dhan bay wada xireen qofka xanuunsanaa ama gurigiisu joogayay ama xarun wuxuu joogayay lagu karantiilay marka sababaha keena inay xakameeyaan waxay ahayd waxay si adag u raaceen waxyaabihii adduunka ay tahay hadda inay aada u raacaan particularly waddankeenan kenya iyo soomaaliya oo aan aada u fududaysanayn bay si dhab a u furiyeen kadibna waxaa u suurtooday inay xakameeyaan cudurka fahankii dadkeena ka waran dadka soomaalida waxaa laga yaba inaysa hadda kuwada baraarugsanayn ama aysan ogeynba khatarta uu leeyahay fahankii dadku sidee yahay weli dadku hadda waxaad moodaa kulaylka inuu soo taabtay soomaalida hadda inta la og yahay dad badan baa u dhintay ama dibadda ha joogaan ama waddankan gudihiisa ha joogaan ama soomaaliya ha joogaan dadkaas waxay dadka u muujisay cudurkan inuu yahay cudur kuman ah qof walba ku dhici karo cid walba gaari karo laakiin weli waxaad moodaa soomaalidu maysan taabanin xaqiiqda ah inay si dhab ah u fuliyaan waxyaabaha la farahayo ee kala fogaanshaha ah afka daboladiisa ah gacmaha dhaqashadooda ah iyo guriga la jooga afartaas steps haddii ay si dhab ah soomaalida u fuliyaan waxaa laga yaabaa inuu cudurku ku yaraado laakiin hadda sida u muuqato ma moodid dadku inay aada ugu baraarugeen aada iyo aada baa fahamku u yar yahay waa gartay haddaan tusaale kasoo qaadno dalkan kenya oo aan joogno saameynta ilaa hadda ma la ogaada dadka soomaalida uu ku yeeshay ama dadka uu ku dhacay soomaalida dad badan buu ku dhacay oo soomaaliya kamid oo kenya joogo ilaa hadda marka la fiiriyo caseska siy guud ahaan marka loo eego soomaalida qeybta kaga soo aaday geerida hal qof baa u dhintay laba qof baa u dhimatay soomaaliya intaan anigu ka warqabo dadka uu ku dhacay qaba iyaguna waa nisbo badan weeyaan oo aan yarayn laakiin soomaalida meelaha ay u badan tahay ay ku nooshahay sida isliyo oo kale iyo wadciga ay ku sugan tahay oo isdhexgalka aadka u tiro badan ee suuqa ka jira wuxuu keeni karaa in cudurkaasi sida hadda muqdisho uu ka yahay si ka badan inuu
كنا قد قيبت سومالي وكنا شاء ودن كان واتكول المقال ده نيروبي وآدة ابسارك مالاح وقبضنا عودك وودا سامي مركا ان سامين بدن بكلية سومالي ده ودن كان جوكتو وحاويا ان تحدر آدي آد انت هلك بدن آد واتر بدن ولو آد وقبضنا ايا لو بهاني ان لا سامي ساوتا هادو حال مرا يا حالذي وبيك قاراي مالا وصل يسو قاراي هادو ويحكا دنبي وحالغي هبا ان عذر كان دباتيس وحكم ده قفكي وكدعى وحلقيا بقى إنه مرات كده يكره عذر هذا كله وحيقول بدن تقفكم وكدعى هالمر إن ودفاع وهلا وعذر كمر لا أدرس إن سؤال تاجرين كده لكن أنت هذا الأوجية إنك صادت بدنه كبس كده وسويك ودعى نجلان لكن ركنا سير قفكي إنه قفكي لقدنا عذر كمر لا وقصة دعي وي وي ترى بدن تاعي وكرت حرو إنه كوي ديو كله أرنت الدادة سيقول تدان سوالف وقفا فاهنه waxaa jira dadka qarkood waxay aaminsan yihiin sida la sheegayo ama ay sheegayaan in daagaar uu viruskan ku badan yahay ama uu ku dhaco kaliya oo dhalinyarada iyo dadka caruurta iyo san saameyn ku leh arintaas dadka aqoonta u leh cilmiyada ka mid ah caafimaadka maxay sidee kula tahay aan cudurkan viruskan hadda jiraayo cudurada kale kama duwan cudur ahaan si qofku u weeraray qofka haday tabartiisu yar tahay daadiisu haday weyn tahay oo awoodiisu ay yaraatay saameynta uu ku leeyahay way ka badan tahay ninka dhalinyarada laakiin dadka u geeriyooday ee cudurkan ilaa hadda ama uu ku dhacay ma u kala soconeen daada marka laga reebo caruurta yararka ah caruurta yararka ah kuma badno kasoo hadda waddankan cunug leh jir ah oo dhintay lix sano jiro kuwa ka sii yaryarna hadda ay laba jir iyo la confirm gareeyay laakiin caruurta uma badnayn bilowgiisii hore hadda laakiin waxaa moodaa inuusan wax age ah uusan badbaadinaynin laakiin wuxuu gaar u dhibaa saameyn badan uu ku leeyahay dadka da'da weyn isla markaasna qabo cudurro kale sida sokorta dhiigkarka wadna xanuunka dadka qabaay oo iyagu cudurro kale la nool way u sahlan tahay inuu cudurkani si degdeg ah ku saameeyo isla markaasna naftooda u khatar geli ama ay u dhintaan marka loo bamadhigo nin dhalinyaro ah odo kale ah laga yaabo in uu everybody adduunkan ku nool cudurkan uu ku dhici karaa gaar ahaan weliba hadda qaabka gudbinta waxaa la xisaabaa qofka cudurku ku dhacay imisuu u gudbin karaa waxaa la yidhaahdaa macnaha hadda qaabka gudbinta cudurku oo gudbaayo qof uu qof kale u gudbaayo aada buu u sarreeyaa saas daraaddeed dad aada u tiro badan ayuu gaarayaa inta u badanna waxaa weeyaan waa dhalinyarada sababtan waxaa weeyaan accesskooda socodkooda interactionkooda iyo qaab nololeedkoodan oo dhanba wuxuu keenayaa in uu u sahlo in cudurkii dadduba kala qaadaan haddayna taxadar badan ayna sameynay marka dhalinyarada si gaar ah cudurka wuu u saameeyaa wuuna ugu dhaca laakiin outcomeka cudurka markii uu ku dhaco kadib qofkii sokorta qabay ee da-da weynaa oo kale waxaa laga yaabaa inay yaro dhaamaan haddii ay immuunkooda ama difaaca jirkooda uu adag yahay oo aysan cudurro kala qabin waa karta waxaan rabo kale inaan ku weydiiyo wadamada hadda kenya iyo soomaaliya o kale haddaan tusaale usoo qaadano muqdisho hadda caasimada bandow waa la saaray iyo qeybo kaleo kamid a gobolada soomaaliya kenya sidaan ognahay habeenkii waa bandow oo dhaqdhaqaaq ma jiro arintaas qeyb intee leeg bay ka qaadan kartaa faafitaankii inuu yaraado qeyb weyn bay ka qaadan kartaa sababtoo ah cudurkan wuxuu ku faafaa qof inuu ka tago oo qof kale u gaaro haddii la yareeyo contactiga dadka ka dhexeeya waxaa yaraanaysa gudbinta cudurka markuu yaraado waxaa yaraanayo dadka uu ku dhacay dadka uu ku dhacay markay soo yaraadaanna waxaa badanaya dadka ka recover garoobay ama kasoo toosaayo kadibna cudurka waxaa laga yaabaa inuu si tartiib ah uu usoo yaraado uu joogsado laakiin haddii la ogolaado in qofka bini-aadamka cudurka qaba surub u socdo halkii qof waxaa laga yaabaa 300 qof inuu qaadsiiyo ama ka badan magaalada nairobi waxaa laga yaabaa muddo la 3 bari gudahood ah inuu markaas cudurka la afmeero oo qof kasta meeshu joogo ugu tago saas daraaddeed waxaa la yidhi qofka calaamadaha isku arko gurigiisa jooga asnama gurigaaga inaad joogto ayaa fiican intii ay waxaan ka kala cadaanayaan inaad u baxayso arrin muhiim ah moogi marka arrintan muhiimka u baxayso waa in aad qaadata protective waxaawey kaa difaacaya cudurka sida inaad qabto face maski inaad hubsato gacmahaaga inaad mar walba dhaqdo inaad hubsato inaad qofka aada la hadlayso moogid qofka kugu dhegan ee kuag joogaayo inuu viruska qabo
علامه انا كم مقدان لازمه لكن بد من كراودي ان اد تلاوا اد وجسته او ادن قفكي انا ازدحام لا سمينين سليمان مساجد كسبت لو جوجي تاس بهيت او مساجد يعني تجن كنيسه يعني تجن لها بابليك ولا سوق امانه يعني تجن لين مركه واخا وين ديستانس لابوره ديستانس يس حكينا سا عذركي قفكي فيروس كسو تيغلا قفكا سو غار لها ان اوسان امانه قفكا الدفاع اذا دو اسك عليو انو عذركي مشى كو جوكسد ايا اي او بدنتا Somalia kale wali waxaan la joojin masajidadii oo dadku wali iskula tukanayaan qayb badan oo kamid ah gobolada dalka khatar inta lagu arintaas keenaysa iyadoo ognahay in taraawixdii iyo ramadaan tii soo socoto dabahanti ilaahay in la caabudo waajib waa salaadii iyo waajibaadkii ilaahay na saaray inaan gudeyno diinta na fariiso dhinaca kale diinta waxaan na fariisa hadana inaan nafteena ilaalino oo aan ka ilaalino waxyaabaha khatarta ku keenaya المساجد هذه اللي يقفك تلعبه هاي سجّر سدان مسجد كجماعة سوي تكون سان تلعب السجّر سدان صوت قل معه وأول thing the second thing معقول معها إن هل سقف إن أي بقول قفك بدن تسوي ماذا أي تجمع سوي ماذا وحيمان يسوي مثلاً سالن قاسينا ودنك ماليزيا جماعة أهل رسي وعذر كان لوار كي تقريباً كن قفة وحيكو قاعدة هالمساجد مساجدي جمع هذا التكذي ودولد أجو جنين بقى وحي قد بسي وحي سها شيء إن داد بضان ومسلمين ومصلين وتكون هاي إلا عودة إن دبكي إلا كل مان ساس دلاتي ما دام عن لأرى مساجد توصى الله حرابه ولا اللي هي مدو قابا مداز قابا أو قفك النفتي سي للدفاع هي أي تهي وحن أرى لها دادك سومال إلي فهمان إن أي كفو قادان إسو إماتنك إلهي قفك إن أو سيد إلهي وحنا فري إن أودس قفك أودس وكو عبده ما هن وقت واحد هذا أود هذا هن أود هذا ما هاي ناس رهات ستعذر كي عند هذا كراسة مركا إن عند إلهي ثلاث سارة أنا وأحجر وإلهي ثلاث سارة سيد لمدة ترى لكن إنك نبي قوي دستوي رين ما جراه يوم إلهي مين ثلاث سارة ما سرتي يا حرتا ما هي رتي أنا حرا إلهي أنا ثلاث سارة مركا سماد وحلا رتي من حرتا وقولي من الجوجة إلهي نترى صارته إلهي كريم ما وحكيني كريم لكن سنتيفيكال أنت الأجيه عذر كانوا وحكو قد بقى سوء إماتنك إنتراكشن قد أحمر مساجدنا وحكيين كميديين مالها لسوء إماته أوكي إن لقفه قادو أيان أهن كتالينا قفك على مدها مركو إسكو أركو كلا محل قد بانو تلاوين وقادو تسالة سيدة قفع أو الشيغي أو كلا إيو قان نضا إيو حيبها لم يتكان سيدة أول ناكس محاوية قفك إن أو كف قادو دادك كلا مركا ليه دادك كلا كفغو وإن أتكفل أتقويسك بدو حد دعا أنتو قول دعا عذرك وقد بنا يقفك ووجع على أدونك يقول له أنت بنا أم حاسكي سي أم عذركي سي دادك وكالك إلان هدول ويري وين حاويان أراد قويسك على كيلانس وفكا هدو عذرك سكارك وإن هلق ولا سيء وقلا أما على ماذا هدو سكارك أنت كعدانس من قولتك صوشي سكديس كله حركاس وكسكنا هذا إلا وكتستقرين هاي أما وأجانا يوحنا أدرك إنه يه إنه سواهين هذا أصعب النقطة دورتها قاركود حدا عكر توقف كاس أدرك قبل إن الأودين إن الأيسرات قري حلا يريد قف كان هلا جي كوارن تايل مال أو كنيكس وجوه هي مركز سير وأنا أقسم حاول يقف كاس على ما ذهس سكارك إسبارة هذا إسباري كرو هذون إسباري كرينا إن أودت كا مجتمع جودنا وكفوا قاد إنه لحقله فاملي ذي سنة في السنة إنه كتحدى له oo san aan cudurku ugu gudbinina oo is ilaaliyo marka inuu guriga ku nagaado guriga marka ku nagaato marka hadii ay guriga ku nagaashiis naftiisa dadka kula noola guriga kula noola naftooda inaad ayagana aad ka ilaaliso oo ka taxadarto sidaas ayaa wanaagsan waa kartay tutore wali barnaamijkan ku sii gudbi jirnaa waliba waxaan ka hadlaynay calaamadaha qofku inuu qabo iyo in kale وحيابا اسكي جير هرقبكو وكميديا قفك هدو هرقبكو دعو ايها دي كلا محافاقي ودحيا ما داما اللي يرو قفعي يقان رضي يرون حنون كيحو اسكو ايجيين سديا قفكو كلا قران كراوحي مركا اوهر رس احلق وضع بضان اللوك لا قران كرامانا قفك وحو سبانا يا سيدي هرقبكو اللو قوانا حباب بو سكوار كايا قفع بو سكوار كايا لكن هرقبكو حيوغا دوين يا قان دا اعطو سر رسولي هرقبكو قان دا السرع منا وانو احلق يا با ونسكمل دحادن لي لكن قفك هدو قن بس سرق سكارك 39 degrees يوحي كسر هيا
صدني سجال يروح كبدن دكري دوسكار عبر كمرك الله سمعي هاي وعلى مدها كله قف عنا قلية هاي حبيبتنا قلية هاي وحقر على مرك إلا في ري قف كان يول حرير إنك صهدا كبح ذكي هي صومالي أبو هي كبح ذي هذا دتك عالية هاي كلا قاعد يان وهو قف كان مرك إلا في ري السفر كيسي هستري معناه سفر دي ما قف ودن كلا كيمت به مسوى قف ودن كلا قف كيمت لكلنا تاس هذا والس كده أي صارت أه وضمنا له واس حرام ترانسميشن كنا وريه صعدة وريه على كلاقاها هي عذرك إن ضد عصب وريه كسر عاية لكن سفر مجرى تاس معني هذا حويان كبير ترانسميشن واحد دتك جودها كلاقاها من غرف كان إنه إنتركشن كوسامي وفك فكرة ويان مرو تجي عدوا لكل ماي وسامي هذيك النظرة يصير بضطه إنه لحرير المركز دتك وحل سارنا داوين تعذر كاس إنه لحرير أو التست جرايا هدو أباهنا إن لا كورنتان قرية لا كورنتان قرية هدو أبا هذا صبت ونفس الشدة إن لا سمية وسبتال لقيه إنه برسيجة كسرعة لكن مين اللي بحاول ينسي عذر كان وجود بين إنه السجى سكوكه وحلاقي يا بابا قال كيف سديته قف كأنه أبا هنا سبتال نتو قال كيف سديته بقول كيف شن يا حلاقي يا بابا سبتال أبا هذا أنا قال كيف تون إلى قال كيف شن أنتوا لحد وقال كي وشان يوحك يرنا ويو جيريو ذان مركا بقول كي بسديت المدام مددك وصان أبا هنين اسبتال يا داوين يا باش أبا هنين إنو قولي جوغع بتان مدان أصمايا صاعد كي سأو كنترولو وفيريو سيدو نقضو هدي ومركا عودك وصيبت مركاس إنو لحريرو يعني داوين تا قابل صناع يو كنترولك واكرت قلب كان هدا أفكار لكو حشتوك ماسك اللي يرادو أفكار قلاد waxa jira marooyin la farsameeyay oo Soomaaliya ama halkan hadda aan joogno kale marooyinkaas oo kale iyaga laftirkooda qaar kood ma laga yaabaa inay khatar caafimaad dadku keenaan hadii aad mar walba isticmaasho ha qaar waxa jira mar walba qofku isticmaalayo inta yara dhaqaatan uu ku cishanay kuwaas oo kale waxa laga yaabaa inay cudur aruriyaan laakiin midkan kada la isticmaalo ah one time use halka mar kaliya la isticmaalayo haddii si loogu talagalay aad u isticmaashay caafimaadkaada waxba ma dhimaayo laakiin uu adnuu ku difaacaya adiga haddii cudurka qabtayna dadkii kale ee kula nara ayuu ka difaacayaa cudurkii oo laakiin waa marka aad si proba aad u xirato oo si dhab ah u qabto sankaaga oo kulligiis uu daboolo afkaagana uu daboolo garkaaga uu gaarsan yahay gudihiisa hoosana aad taabanin qofka haddii gudihiisa hoose taabto qaybta ku sii jeeda sanka لكن ساقف كده عذرك قبل فارس كي إنه سترتيبه وجاري كرمشة. قاعد تجاري كرتم. لكن قاعد تعرض أكو تعبته. أدمير كرا تعبته عذرك وجود بس. إن هذه ستر ربع أد مرق أسكسي بس أنا كور كان كلا قلته. إن كده من أد كتورت أديك أنا فتك هذا وقف ديب. أد ماشي دست بين كامل وأد كور دلوق وهاي. إن موجود بنا يا عذرك. ولو الدفاعية. حبك استعمالك سيدا كور لفترك هذا دي قف كي أنتو بحده لكن أنا كان وديسته. أنا ربنا ما سبينا. أنا كفر أيوه هل كان توسوا قبل توسوا وفر رول كأس كده يقول هذا هو نكانت كوسوا قبل توسدي وصار. كيت كان مركي استعمار سايوا إن مركي كوبات وأنو سنكا أفكار ودورة. سنكا أفكار واحد كسب حياة هو كسب عيسى هو سواء إنه عين كلا قف عدا قف عيسى سواء إنه عين كلا. تن لبات وإن مركي أحيران لسنة هذا نقولي ستابن مركي إسكسي بسنة هذا نقولي سنة مرة ربنا أنا تسامو قبته. هذا هو كان جيسته وأفكاره بنائه وراب مكوزة إذن موجي في علاس معنا بدل كوما سمينها مركا السيب السنة وإن هذا تابن إن أو مركا أسك السيب سيدوكا حتى سوق هذا إن ساعة هذا كدبنا مشان تعبت لك بحس مركا حرام السنة أنا أقول هذا تابن أصلا كان أساس وهذا كان لك تأسوس سرته كان تحقق جلسته كان هذا الدجس هذا إصلاحية هذا إصلاحية ماشي أنا قلتها قبلنا هيدا قعدت أقولها يتعاملنا هيدا أنا أقولها أنا قعدت هذا قارن كور كان كده بس وقلت بحربنا كويدي ده كقرب يجون راح يستعملان قلب كان جمعه الله استعماله بدنا اسمه حرمان عارف ما تكلوا استعماله شري ونعم بعها بتبدل صديتها كواس والله ما بدل كرت قعدت أقدر سي هو نفسه وان قعدت هذا أقدر كو قعدت هذا أنا كنترش هدي بدي أدم بعد هاي هذا ميسك ميسك سواح صارتي
gacan taada saartay miiska waxa saarnaa waxa la yaabaa in gacan taadan soo raacan een ma garan kartid saaka ya tirtiray een maanta marka la dhigay ya soo dhigay qofka dhigay ma infected mucurku muu qabay mise ma qabay hadda marka adiga inaad assume gareyso mar walba in oo meesha aad taabanayso sabab virus ku joogo sida wanaagsan saas daraadeed waa in gacan taada aadan harto een aad mar walba dhaqdaa inaad wax gelisaa macna badan ma samaynayso sababtoo ah haddaad wax gelisaa meesha aad taabanayso waxaad taabanaysa kiina wa soo raacayano waxaanaad aaminaysaa inaad protector tahay waxaa laga yaabaa inaad ku taabato meelo kale marka gacantaada waa in kow aadan indhahaaga iyo sankaaga iyo afkaaga aad ku taaban inta sida wanaagsan oo aydasan u suurtoobin viruski hadduu gacantaada soo raacay inaadan si ugu frequence badan sida ugu macnaha isugu dhowdhowna inaad gacantaada saabuun aada ku dhaqda meelaha publica ah la isticmaalaa in aadan u isticmaalin gacantaada inaad ku furto haddaad ku furtona inaad markiiba gacantaada dhaqdo albaabada oo kale sida wanaagsan waxaa weya inaad sohorka isaga furto waa iska riixdaa meelaha taabka biyaha la furaayo kale marka gacmahaaga dhaqdo aad tiish gacantaada ku qalajiso in aadan meesha taabanin sababtoo ah marka aad gacantaada dhaqin koorba waa taabatay adaaba uga soo tegi kara kii kaaga horreeyana iska daa marka inaad tiishka isticmaasho markaagaad baasha aa xiriso sida ugu taxadir badan ee la samayn kara waxaa waaye mar walba in aa ku talagashaa waxaan inaad mar walba la kulmi karto saas daraaddeed aad gacantaada ilaalin karto hygiinka aad ilaalin karto waana waxa diinta islaamku ay faraysa qofka inuu nadaafadiisa iyo meelaha kale oo iyadana khatartu ka jirto weli waxaa ka mid a dadku isla isticmaalaan wiishashka kale oo guryaha loo isticmaalo sidee iyo wax u faafin karaan bay kulata horta hawada geedkan intuu ku jiri karaa ma badno oo hawadaas uu ku noolaan karo laakiin haddee bottomki si wiska la taabanayay bottomkii numberkii gurigaaga aad floorka arabta inaad taabato iyo all that waxay noqon karaan infective bay noqon karaan marka waa meelaha aan leenahay meelaha commonka ah ma wanaagsan wuu hayn karaa meelaha metaliga taqriiban maalin uu hayn karaa haduu virus meesha oga tago inuu taabto keliya ma haduu virus oga tago gacantiisa asoo virus lahayn oo meesha taabto virusku ku haro oo bir ay tahay taqriiban maalin wuu joogi karaa wuu yaraan marka maalintaas waxaa la yaabaa inay konton qof soo marto ama lixdan qof ama toddobaatan qof ay soo marto wiiski ay soo marto toddobaatankiiba marka bottomkii isla bottomka ninka u taabtay unbay wada taabanayaan dhona laga yaabaa inaad isku floor degantihiin oo floorkii aad taabato marka waxaa weeyaan inaad ka taxadarto marka wiishka taabana sida hadda lagu taliya waxaa weeyaan inaadan calaasha u isticmaalin inaad qeybtan jirkaa kale u isticmaasho teda markaa meel tagto public soo taabatay inaad guriga markaa tagto adoo wax kale qabanin aad gacantaada dhaqdo saabuun aa ku dhaqdo gacantaada qalajiso markaa hubsato bal gacantaada inay ala xaddi ma inaad moogtahay aad viruska ka dishay wakartay qeybii ugu dambeyay barnaamijka isla maraynaa waana gebagabo doctor maxamed cabdi maxay tahay taladaada ku aadan doctor faarax arrintan waxaan ku talinayaa kow waxyaabaha la isfalaya wasaaradda caafimaadka ku farto ama dowladda aa la nooshahay dowladda soomaaliya ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto ha ku farte waxay ku fadhiyaan cilmigaas ay ku fadhiyaan waxaa weeyaan wax controli kara cudurka gudbitaankiisa adiga afartii qof aan soo sheegay baad mid tahay ama waxaa tahay qofkii cudurka ku dhici karay mar walba ama waxaa tahay qof cudurkii qabo oo aan calaamadihi weli ka muuqan ama waxaa tahay qof cudurkii qabo calaamadihiina ka muuqdaan ama waxaa tahay qof ka buskooda saddex afartaas baa mid noqon kartaa unkadii marka ka asiim adiga inaad tahay qofkii susceptibleka cudurka ku dhici karay mar walba iyo qofkii cudurka gudbin karay labadooda tan waxay saalisaa inaad cudurka aada joojiso marka talada koowaad aan siinaa dadka waxaa weeyaan wasaaradaha caafimaadka talooyinka ay idin siinayaan sideeda u fuliya gacantaada dhaq gurigaaga joog afkaaga iyo sankaaga dabool gacmahaaga indhahaaga ku taabanin qof cudur qaba haddaa aragto ha u dhawaanin distanciga dadka idin dhexeeya ilaali haddaa bangi joogto haddaad joogto elbas haddaad joogto gurigaaga distanciga idin dhexeyn karaa labada qof ilaali isku dhawaanshaha inta xadiga idin dhexeynaya kulligood waxay sahlayaan in cudurkii uu joogsado uuna ka dhex baxo mujtamaca ilaa haddii gudmintiisa ay yaraato wuu baab uu gudbaya lakin wuu baaba-aya laakiin haddii gudmintiisa ay badato wuu sii badanaya inta qof uu saameynayana way badanaysaa
أنت دبوا جسنا أنا بدنا سا قف كل بعض وكل عدالة دير عليك تابوكت يقفك صدحات مركا إن الزهر ده عارف ما تكو حكو تلنا إن دكو قاطع الفدات أنا قاطع ما قلت لنا إن شاء الله تترى ما سنت وقت يبنو كامل لنا هذا ما سنت هذا ما سنت قدهنا صحابي ونقا إنتا برنامجك عارف ما تكا تضبات كان وانو كغهل ديني مركا لخطرت فيروس كورونا إيا سيدا ضدك الصوماليات أيوة تحدري كران وحنا برنامجك مرتون وقوها تتور محمد عبدي فارح وهما ملاح حرنت عارف ما دي هلت كيتي مقالة نيروبي عاصمة دا ودن كينيا أب أماتين هاي تتور كوقتي سنة وقمها دعلينا برنامجك فرصة ما ضحى جوجي عكاش كامرضوا مورين أنا وحنا يوسف عبد الشرق أنا بضي